wasiirka wasaaradda qorshaynta dalka jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiir dowladaha, wasaaradda madaxtooyada, maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maamulka jaamacadaha Goolis ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliya ee ka gobolka Saaxil, xildhibaano, odayaal, waxgarad, cuqaal, aqoonyahanno iyo dad kale oo mad sharaf ah ayaa maanta ka qayb galay munaasibad ama xaflad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 40 arday oo wax ka bartay jaamacadda Goolis, kulliyadaheeda dhaqaalaha iyo computer science. Hadalla halkaasi ay ka soo jeediyeen ugu horeyn maamulka jaamacadda Goolis ayaa waxa ay ka warameen jaamacadda Goolis iyo roolka ay ugu jirto guud ahaan badalka jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waxaan ay hambalyo iyo buuqaadin soo jeediyeen ardayda maanta qalin jabisay. Waxaa maanta laga joogaa 5 sano iyo 2 bilood markii la aasaasay jaamacadda Goolis qaybteeda bara oo ahayd bishii Sebtembar 2005. Waxaan cod dheer ku sheegayaa sharafta iyo mudnaanta ay Goolis halkaa ku tihi waxaad ka qalin jabiyey maanta oo digrigii koowaad ka qaatay 190 arday marka lagu daro dufcadda saddexaad ee maanta ka jabinaysa. Tacab badan ayaa kaa galay deetana jaamacadda uu isbarbar taagay. Ururaha waxay isku taagtay markuu jaamacadda siiyey barnaamijkii tababarka macallimiinta, kaasaa u sabab ahaa inay cagaa isku taagto. Berbera iyo Burqo waxaa sabab u ahayd isaga aqbalay in la furo. Sidoo kale halkaasi hadal waxaa kasoo jeeday maamulka gobolka iyo degmada Berbera oo iyaguna ka waramay isla markaasina ka hadlay jaamacadda Goolis iyo muhiimadda ay u leedahay gobolka Saaxil, isla markaasina hambalyeeyay ardayda qalin jabisay. Waxaan doonaynaa inaan taaliga inta ugu jira ma ka saarno isbarba tag waxbarashada mid hoose dhexe iyo mid jaamacadeed, anagoo jaamacad taagan oo qararka ugu badan ku bixinaa ayaan dugsiyada hoose dhexena qaadanay. Daayanin walba gacantii subiya kaga agar baxaya waxa weeye annaga way noo joogaan, waan isla joognaa, waxaan qaadanayna waa qaadanaynaa, waa saan sheegnay ka daali mayno. Laakiin qarankan wasiiradan waxaan leeyahay naga gaarsiiya heer qaran, innamadaasi waxay u soo baxeen dalka, ayay u soo baxeen, wixii aad qaadaysaanna idinka sugaynaa qaybtiino, waanad ku mahadsantihiin. Sidoo kale halkaasi iyaguna waxaa hadal ka soo jeediyey wasiirada wasaaradda qorshaynta iyo wasiir dowladaha wasaaradda madaxtooyada oo labadooduba ka waramay waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay, isla markaasina hambalyo iyo bogaadin soo jeediyey jaamacadda Goolis iyo weliba ardayda qalin jabisay. Waa magaaladii dhaqaalaha ee Soomaaliland. Waxaan filayaa intan iyo in ka badanba way ku filan karaysaa gobolka iyo degmada iyo dhammaan dekedo dhammaantood marka la isku daro. Soomaaliland waagii beryaba wax ka qalin jabiyey intaas oo kun oo habla ah iyo inababa ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in dalkeenna inoo hagaajiyo. Erayga dardaaranka waxaan ku soo koobayaa xuquuq iyo waajibaadka lagu leeyahay qofka daayarka markuu wax baranaayo iyo markuu waxbarashadiisa dhammaystaba. Qofka daayarka markuu wax baranaayo wuxuu leeyahay xuquuq. Xuquuqdaa waxa weeye oo ka mid ah in la barbaariyo, in la daryeelo, in wax la baro oo duniin iyo diinba la baro cilmigeeda. Halkaasi sidoo kale waxaa ka hadlay dad badan oo isugu jira odayaal, cuqaar, waxgarad, aqoonyahanno, xildhibaano iyo dad kale oo mashruuc oo dhammaantoodba hambalyo iyo bogaadin u soo jeeday jaamacadda Goolis iyo ardayda maanta dhammaystay waxbarashada. Waxaana ay sheegeen guud ahaanba in waxbarashadu ay tahay furaha nolosha aadamaha, isla markaasina loo baahan yahay in halkaasi laga siyaabaqaado. Cabdisalaan Xariisha Cusmaan iyo Maxamed Cali Dhuux, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.